wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlay dib u furista xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xaruntan la dhisay sanadkii 1970-kii isla markaana dib u dayactir xoogan lagu sameeyay laguna soo kordhiyay xafiisyo cusub oo ay ku shaqeyn doonaan shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka ayaa u mahadceliyay xubnaha dhismaha wasaaradda ka qayb qaatay oo ay ka mid yihiin dalka Qatar iyo xubno kale oo beesha caalamka ka tirsan iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhaqaale ku bixiyay dhismaha xaruntan, kuwaasi oo uu sheegay sidoo kale inay qayb ka ahaayeen xafiisyo dhowr ah oo uu ka mid yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne ra-iisul wasaare, maanta waxaa sharaf weyn ah inaan baahda qorsheynta inaad nagala soo qayb gasho kulankan aan dib ugu furayno xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta kadib markii dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey, iyadoo aynu kusii jirno oo hadda kasii baxayno maalmihii xorriyadda oo wiigii soo dhaafay noo dhammaaday, in aan kusoo beegnay waqti munaasab ah oo runtii dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan farxad iyo dabaaldeg 60 sano kadib markaan xorriyadda dib u helay. Sidoo kale waxaan daartan halkan ku arkaysaan qorsheynta statistikada, waxa ay ku beegmaysaa oo bishii hore u buuxsantay 50 sano. Bishii Juun 1970-gii ayaa la sameeyey xafiiska statistikada oo 50 jir ayaa noqota. Madaxweyne ra-iisul wasaare, sidaad ka aragtid dhismahan quruxda badan wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybtana soo aragtay oo ah qaybtii xafiisyada guud ee qorsheynta, daartaas oo ah daartii statistikada qaranka, daartaas oo ah golaha dhaqaalaha qaranka, kantiin, hoolkan shirka aan ugu talagalay 500 oo qof inuu qaado, oo aan kaga nasan doon runtii meelo badan aan shirar aada jirnay oo noqon doonta xarunta meesha shirarka lagu qabto dowladda. Dhammaantood waxaa lagu dayactiray ama dib loogu dhisay. Aan u mahadnaqaynaa dhaqaale aan ka helay waddanka Qatar, walaalaha nahay, iyo dowladdeena federaalka oo qayb ka geysatay dibudhiska iyo dayactirka wasaaradda qorsheynta. Dhammaan dhismayaashan la dayactiray, dib loo dhisay, sida uu ka sheekay xogyaha joogtada ah adeer wasiir qulloocuna uu taabtay, waxay halbowle u yihiin dowladnimada iyo dowladdeena shaqaynteeda. Qorsheyntu waa indhaha dowladda, waa wasaaradda keliya ee xiriiraysa, iyadoo wax u fulin lahayn xiriiraysa dhammaan shaqada dowladda, fikirkeeda, daraasadeeda, isudubarideeda, didkeeda, dabagalkeeda iyo qiimeynteeda. Dhammaan wasaaradda qorsheynta iyada halbowle ah. Waxaa kaloo si gaara wasaaradda qorsheynta u leedahay inay tahay albaabka laga soo galayo waddanka marka la rabo waddankiina maal gashado ama deeq caalami imanayso ama cid kale la falgelayna arrimaha horumarinta marka laga hadlayo. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay wasaaraddan, ama shaqaalaha noqdeen ama madaxa noqdeen ama dadkii kale ajnabiga ahay wala taliyaasha noo iman jira noqdeen, dhammaantood intii dhimatay ilaa naxariistu inta joogtana mahadnaq ballaaran ayaan ujeedinayna. La-aantood maanta bildinka dib u dayactirnay lamaana dhisnayn. Waxaan rabaa inaan si gaar u xuso allaw naxariistee mudane Xuseen Ceelaa Faahiye oo ahaa xogihii joogtada marna agaasimaha guud ee wasaaradda muddada dheeraha kasoo bilaabay agaasimo waaxeed ilaa wax wasiir ku noqday, aakhirkii isagoo qaranka u shaqeynaya ku dhintay ilaa naxariis. Sidoo kale intii waddankan burbur ku jiray, wasaaraddan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda dadkii gacanta ku lahaa in la badbaadiyo ama documentskooda meel la dhigo ama lasoo gaarsiiyo heer la dayactiri karo, iyagana waa mahadnaqaya hadday noqon lahaayeen dad amniga ka shaqeynayay, hadday noqon lahaayeen dadka xogta ururiyay ee documentationkan ugu nimid. Waxaan rabaa inaan soo koobay khudbaddeeda madaxweyne ra-iisul wasaare inaan mahadnaqo shirkadda dhistay dhismahan, Fanuun Star Contracting, oo maanta injineerka injineer Maxamuud iyo teamkiisa nagala joogaan. Dhismahan lacagta ku baxday, kharash ku baxay, markaad fiirisid iyo meelo badan waddanka kharash ku baxay, wax allaale waxay ka hagradeen ma jirto. Habeen imaanin bay u soo jeedeen, maalin kasta ku kor joogteenayna u imaanaynay,
mahad balaar ma u jeedinayna aad iyo aad ugu mahadnaqeen. Waxaan rabnaa dadku inay ogaadaan marka dadka Soomaalida xirfadyahanka la aamino oo shaqo lagu aamino loo dhibana tan iyo mid ka fiican samayn kara. Sidoo kale madan ra-iisul wasaare, waxaan sanadkan guda galnay oo aan bilownay fulinta qorshaha qaranka sagaalaad oo ah qorshihii sagaalaad ilaa maalinta horeeda qaadanay ama kii labaad ilaa 2019. Qorshahaas oo 5 sano socon doona, dhallinyarada wasaaradda ka shaqeysa iyo dhammaan dowladdu waxay nasiib u helayaan inay qorshahaas ka hirgeliyaan ama ku shaqeeyaan xaruntooda wasaaradda qorsheynta 29 sano kabacdi. Iyagana waxaan baleynayaa oo qaadanaya dhammaan intii ka shaqeysa qorshaha qaranka. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan mahadnaqo ku-xigeenka wasaaradda Xildhibaan Fahmi Axmed Nuur oo shaqo aad u fiican ka qabata wasaaradda oo ah udubdhexaadka wasaaradda runtii. Haddaan noqon lahayd korjoogteyn, haddaan noqon lahayd dabagalka dhammaanteen ugu dabagelaysa shaqada soo socoto, aad baan u mahadnaqayaa. Sidoo kale xogayaha joogtada dara ka arkaysa nin howlkara Abdiqaadir oo la-aantii aan wax badan hirgalen runtii udubdhexaad u ah shaqaalaha iyo administrationka wasaaradda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan intii nagala shaqaysay xafiisyada dowladda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaraha ku-xigeen qayb door baa ka qaadatay, xafiiska madaxweynaha. Gaar ahaan waxaan mahadnaqayaa Abubakar Bashiir iyo tiimkiisa xorriyey ka joogaan oo noo qaabilsanaa shaqada ka caawinaya oo fududeynta dhammaan waxay u baahan yihiin. Nana xiriirinaya annaga iyo dowladda Qatar oo ah dowladda maalgelisa inta badan mashruucan oo maanta safiirkooda halkan la joogo, Injineer Xamsa Ambaasadar Xamsa. Marka dhammaantiin oo aad mahadsantiin madan ra-iisul wasaare, anigoo ku dheeraanay waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, kuwii hore iyo kuwa dambe. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.